Alhamdulillah rabbil alamin assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh in 10 kan waxa uu ku saabsan yahay english basic sentences wa jumlada luqadda english ka bilowga ah use it ee la isticmaalo in daily sida joogtada part 1 qaybti koowaad ay nu qaadanayna english basic sentences wa jumlada luqadda english ka use it ee la isticmaalo ama la adeegsado in daily sida maalinlaha sida joogtada part 1 qaybti koowaad ayaan ka qaadanaynaa okay together please aan wada socono fadlan come down stairs so dada don't charm Habodin, why are you not answering? Sabab ayadu jawaabi laadahay. Take it. Qaado, very good. Aad u wanaagsan. Go to bed. Go to bed. Sarirta ad. Sarirta tak. Seho. Never mind. Wahaba kamakabo. Tell me. Ishek. Go and study. Wahsobro. My hands are dirty. Gacmaygu waa wasakh waa uskaag and part 1 halka waxay noogu dhamaaday qaybtii koowaad welcome part 2 ku soo dhow qaybta labaad jumlada ingiriisida ee sida joogtada ama sida maalinlaha loo isticmaalo qaybtii labaad insha Allah